magacaygaani ugaas cabdullaahi ugaas aadan baa la yidhaahdaa marka hore musharax maahay laakiin waxaa isoo wakiishay musharax madaxweyne cabdullaahi axmed cabdidheere la yidhaah ayaan afkiisa ku hadlaya waxaan idiin sheegayaa waxaa hadda la yidhaahdaa waxaad og tihiin ma idiin sheega wax maanta qarsoon oo annaga naga qarsoon oo idinka qarsoon oo soomaali ka qarsoon oo reer galmudug ka qarsoon oo caalamka ka qarsoon horta ma jiraan aan idiin sheegay anigu waxaan ka mid ahaa xubnihii 12 qof ahaa ee guddigii dib u heshiisiinta galmudug ee dhameeyay processkan kii ka horreeyay ayaan ka mid ahaa waxaan tagnay min Guraceel dhuuso mareeb ilaa iyo gaalkacyo waxaan marnay Guraceel waxaan tagnay Balanballe waxaan tagnay Caabudwaaq waxaan tagnay Huurshe waxaan tagnay Xaraale waxaan tagnay gaalkacyo waxaan tagnay Cadaado dadku waxayna lahaayeen war meeshaan khayr kama socdee sabab aan u aadnana garan mayne cadaaladna kama imaanaysee annagu dadku waa isdili waa isdhacay waa isboobay waa col dawlad wax kala dhicinaysaana meeshii ma jirto urur diiniyahana meeshii haysta sabab aan ku aadnaa ma jirtee maxaan ka doonaynaa baad ummadduna hor dhigta waxaan ku nidhi inta aad sheegaysaan waa ay jirtaa waxaa ka muhiimsan dhul haddaa kala haysataan ciddii aad u dacwoon lahayd oon idin kala qaadi lahaa implementation idin fulin lahayd inaad dhisataan oo dawladda dhisataan haddaad dad kala qabtaan oo magaca dawladda idin kala qaadi kartee dawladda ilaa galmudug inaad dhisataan haddii dawlad dhexe idinku soo duusho idin xukunto waxaa la rabaa inaad dawladda dhexe ka madax bannaanaataanoo inta aad maamulkiinna iyo aayihiinna ka tashanaysaan inaad dawladdii dhisataan oo xaggee ku dhisanaysaan caasimadda inaad tagtaan dadkii waxaan ku qancinnay sidaas waa soo kaxaynay ilaahay waa noo sahlay waanu keennay bilxaqiiqatan wax xora oo aan u ahayn shaqada annagu aan hayno oo dib u heshiisiinta ilaahay baan ku dhaartay inaysa jirin waxaana maamulahayay yaxye waxaana ku maamulahayay projectorka yaxye iyo computer laptop u wato dad waaweyn oo 12 oo PhD u badan ayaanu ahayn waa yaabna waxaan naga mid ahayd gabadhii Soomaaliyeed ugu horreysay gabar jaamacad ka baxda ee Soomaaliyeed ama golaha wasiirada ku soo biidha Faadimo Axmed Cali naga mid bay ahayd waa garaysan gacma dheere iyo ambassador 60 sano ayuu safiir yahay dhabalcad ana ugu taliyay qunsul bana hadarna wali waa dhooteen ay qaateen kala warkama hayeen waa niman carab badan ee dawladnimadu ay ku cusubtahay oo rati layliyo buubaya aad moodo wax walba waad ka filanaysaa waxaan idin sheegayaa wasiir kuma jirtid aad ugu iga raalaabo waxaan idin sheegayaa 12 kayaga shakhsi ee maskaxdooda shiilayay ee wax waliba nagu jireen ee expertiga aha saaxiibkay gacal hadda gudoomiyaha u sharaxan naga mid buu ahaa waa ognahay shaqayn maysa haddii hadda gudoomiyaha lagu doortay yaxya meeshaan xukumay waa iska warqabnaa fulayna xanti ma mooga wasiirka arrimaha gudaha anu waxaan ra'iisul wasaare waxaad keentaa heshiiskii adinka iyo ahlusunna isla gasheen wasiirka arrimaha gudaha ayaa idinku wareejinayo wasiirka arrimaha gudaha idaacadaha waxaan ka dhageystay asagoo le waa gaadaay waa ku galaay waa u gabaay waa dhacay weligay dawlad ayadu isku marqaati furayso international media inta soo fariisatay waxaan dhacayay been baan sheegay oo waliba minister ah been baan sheegay waa gaadaay waa uga dadkiisi wuxuu leeyahay in laga qabtaa marka waajib ah waa fardul ayn waxaan idin sheegaynaa waxaan anigu ogahay ugaas baanahay ugaasna waa idhal galmudug waxaan shaqada ka bilaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdiraxmaan Adow waa musharax madaxweynaha oo ah meeshaan waxaan ku qabanay intii shirkii dib u heshiisiinta 2015 haddana afyeenka salaadiintana ugaas aanan aqoon iyo dhaqan aanan aqoon magaalada ku dhashay aabahayna ku dhashay awowgayna ugaas magaaladan ka ahaan jiray magaala qof aanan aqoon oo galmudug u dhashay ma jiro labay u kala saareen dadkii salaadiinta ahaa qaar iyagoo meesha ku jiray kaga tageen markaas foomkii dadka la ka saxiixeen qaar waxay ku sameeyeen iyagoo 135 inta qadaadka qabteen bay ka saareen qaarna inta u yeereen biilaan duqa waxay xogaagaaga iyo saxiix ma ogosha qof baan wadanaa ma yeeraysa laga qaadi maayo odaynimada ha walaalo yaa laga qaadi waxa horta meeshii corruption kaasi noogu yimaadeen raalan kuna dadkii saan noogu soo baxo ayagu wax ma dhicin waa loo dhac imaamka Saleebaan waa maqlayseen waa daawateen marqaati ilaahay waxaad ka tiin imaamku inuu hadlay warnimayo waa beesha raaxaj salaam imaamka oo ninka iyo u kala dhac Abubakar iyo warfaa kursi u kala qaad
oo qorqoorha idinma maamuli karuu yidhi islaam haddaad tihiin meeshaad aadaysaan idinka hawl idintaa la weeyu yidhi ummadda baarlamaankaa soo gashay ee galmudug waxaan u sheegayaa ilaahay waa idinkula xisaabtamaya nasiibkii aad u hesheen saaxiibkay odawaabaa igala jooga 2000 iyo ma garanaysaa iyo 16 baarlamaankii sharafta badnaa oo ay soo saareen oo ayaga ku gadiyey noqda baarlamaankii ehlu sharafka ahaa oo markii beenta lagu soo xareeyey soomaalinimada aaday noqda wadadii 2016 baa horta noo ballana farmaajo dhalay farmaajo soomaalinimadii lagu dhalay nimanka galmudug inay waxooda u madax banaanaadaan naga yeer annagu waxaan diyaar u nahay galmudug oo mid ah madaxweyne xaaf waxaan ugu baaqayaa waa madaxweynahayagii shalay waa noo tura oo daraad waa noo tura oo tii ka horreysay waa noo tura aan idiin sheegay xaaf waa mideeyey galmudug isagaa mideeyey caasimadda isagaa isugu soo raray markii dambe lagu dhagayna 4 sano baarlamaankii joogay u sharciyeeyay laba ka tagtaa la yiri waa u ka tanaasul madaxweyne sidaa shalay u tanaasushay haddii meesha xaq ka yimaadana xaqa ayid oo tanaasul haddii xaq ka imaan waayana mas'uuliyaddii sidii baad u haysaa ogow waxa weeye caqligaagu hadduu bato macrifadaadu lushaa khayrow ka joog baan ku leenahay oo ka joog waa mahadsantihiin soo dhowaada baarlamaanka waxaanu ka rabnaa ama 4 sano gadaal noo celiyo khayro maqla ama 4 sano horay noo qaado annagana maqla wassalaamu calaykum waraxmatullaahi